ururka mental care organization oo ah urur caawiya dadka qaba cudurka dhimirka isla markaasina ay ku midoobeen dhalinyaro reer Soomaaliland ayaa maanta waxay gaarsiiyeen deeq caawimaada qoysas ku dhex tabaaleysan gudaha magaalada Hargeysa. Deeqdan ay gaarsiiyeen qoysaskaas ayaa waxay ahayd raashin, waxaana wareejintii raashinkaasi ka hadlay agaasimaha ururkaasi maxamed Hargeysa iyo sidoo kale gudoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed. Waxaan hadalada dad ka mid ahaa waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ugu horreyn ilaah mahadle saaka oo mar kale iyo xaafadaha magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah ururka mental care organization saaka waxay hawlga lagu jireen barnaamijka hore xogta ahaa ay hor u qaadeen ay xaafadaha hore ay hore uga duubeen xaafadaha kaasoo ku saabsanaa inaan u guurgalo xaafadaha danyarta wixii aanu gaadhsiin karnana aan hore ugu ballan qaadnay inaan jawaab degdeg ah bixin doono. Tanina waxay hordhac u tahay iyo tusaale inaanu tallaabadii ugu horreysay aanu ka qaadnay waxaanu saaka ugu talagalaanu keenay waxay ahayd raashinkii iyo tooyinkii wixii awoodeeda kalaana waxaan ugu talagalay inaan dadka wixii aanu gaadhsiin karna markasta aanu gacanta ku hayno, waana mid naga mudan oo aan ugu talagalay dadka danyarta ee jilisan ama haadan kuwa la nool xanuunka dhimirka ama haadan kuwa disability baah inaanu awoodeeda waxaanu gaadhsiin karna balwalba aanu gaadhsiino una dadaalo dadkaas waxaanu markasta gaadhsiin karno. Shukur Cabdillaahi waxay haysataa istaciyaara waxay ku nooshay xaafadda magaalada Hargeysa horaan ugu nimiday saaka markaa aan kusoo jawaab celinay barakaatu. Waxaanu joognaa xaafadda hooyo Shukri oo ah hooyo naafo ah isla markaana caruurta heesaa bahood amaba sigeedii oo xanuunka dhimirka la nool yahay. Saaka waxaanu keenay intii ay awoodeen mutadawiciinta ururka Mental Care Organization oo ah inay soo gaarsiiyaan bal wax ay iyada iyo caruurtu quutaan intaa lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Toddobaadkii hore un bahayd markii aanu halkan nimi oona booqasho ku nimi oo aanu helnay xogta hooyo Shukri, kabacdi jawaabtii waxaanu kala maqlay muddo shan cishaa. Maanta waa nagan kasoo jawaabnay dhalinyarada mutadawiciinta ururka Mental Care Organization oo ururka daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka markasta u taagan inay garab siiyaan ama cod haato ama deeq haato, inay labadaba la garab taagan yihiin dadka jilicsan, gaar ahaan khaasatan dadka la halmaala xanuunka dhimirka. Waxaa kaloo noo socda mashruuc ah taa kule dadka qaba xanuunka dhimirka oo ka socda gobollada Togdheer, Saaxil iyo Hargeysa oo ah dadka publica goobaha publica ama goobaha suuqyada daadsan loogu qaybinayo cunto ay cunaan waqtiga maalintii, maadaama aanu iyaga soon ku waajibin bisha Rabadaan oo yihiin dad Ilaahay xuskoodii ka qaaday. Anagu waxaanu diyaar u nahay markasta inaanu gaadhsiino wixii awooddeeda karaankayaga dadkan la nool xanuunka dhimirka. Guud ahaan ururku wuxuu ku shaqeeyaa contributionka oo xubnuhu iska ururiyaan iyo wixii kale ay ka helaan taageero bulshada reer Soomaaliland. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Soomaaliland inay soo caawiyaan dadka qaba xanuunka dhimirka kana qayb qaataan tumuracaad kasta ururkooda. Dhahan kale iyaguna waxaa u mahadnaqay dhalinyaradaasi soo abaabshay ee deeqda gaadhsiisay qoysaskii la gaadhsiiyey deeqdaasi. Waxaan hadaladii ka mid ahaa waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo way ku mahadsanyihiin ururkaasi, raashinkii way ii keeneen waana ka gutoontay, way ku mahadsanyihiin. Waxaan ku yiri waxaan urur xanuunsanaysaan haystaa inaan xanuunsanaysa maxaan ku ahay caruurtaydu waa agoon waxaan marka hore waxaan ku yiri Ilaahay baa mahadle xagaha waxaa mahadle dadka noo keenay caawiyey maxaan ku dhahay caruurtayduna way xanuunsanaysaa maxaan ku dhahay Ilaahay haydinka jisaa isiiyo maxaan ku dhahay caruurtuna way xanuunsanaysaa dhakhtar bay u baahan tahay hanti malihi maxaan ku dhahayey waxaan guri malihi meelan gala maleho kirooyinka oo laygu leeyahay maxaan ku dhahayey aad iyo aad baan taakulo ugu baahanahay maxaan ku dhahayey Ilaahay haydinka jisaaysiiyo taakulada ay soo gaarsiiseen kuwa keenay iyo kuwa maxaan ku dhahay soo qaaday iyo kuwa kusoo dadaalay Ilaahay waxaan ka baranay Ilaahay jisaaysiiyo inuu ka jisaaysiiyo. Waxaa weeye caruur walaa hooyo aan hooyo hooyinkaya aan hooyo ahay oo deeq nagu soo caawiyey Ilaahay ajariyo xasanaata ka siiyo sidaa iyo qoysaskan ay dhalinyaradani caawinayaan. Ayaa waxay ahaayeen qoysas u baahan la caawiyo waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Wiliam Maxamed Aamiin, Muqbahiya Caalamiga, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.